aniga mar walba liverpool fans ayaan ahay liverpool ayaana taageeri doonaa taageerayaasha oo barcelona waxaan leeyahay iska safra finalka annaga iska leh waa ku midah haddii aa horyaalkii ingiriiska aan ka niyad jabnay kanaa qaadeenaa insha allah james league na waan qaadi doonaa waxaan leeyahay liverpool waa kooxdayda waan taageera waan taageeri jiray dhuuxayga iyo dhiigeyga ayaa u dhammaadaye jeerad baa joogay iskartal baa joogay robin fowler baa joogay olonso baa joogay karajar baa joogay jeerad baa joogay uefa champions league winner uefa super cup winner premier league winner fifa club world cup winner tartanka taageerayaasha kooxaha europe winner insha allah marka waxaan ku luuqeyn doonaa erey rajo aan ugu talagalay faa'is ii imo halkan soo fariiso tv-ga noo daar rajo noo saar tartanka taageerayaasha kooxaha yurub aa ka socdee faa'isa faa'isa oo faa'isa nafyar faa'isa faa'isa ha faa'isa ii imo halkan soo fariiso tv-ga noo shid rajo noo saar rajo sports tv waxaa ka socda tartanka taageerayaasha kooxaha yurub faa'isa faa'isa.